sida aynu ognahay maanta waxay u dambaysaa bishii barakaysneere rabadaan berri waxaa loo dareeri doonaa ciid guud ahaan caalamka haddaba norway sidee looga ciidayaa waxaan u suurtagashay inaanu la kulanno guddoomiye cabdiraxmaan diirie oo ah guddoomiyaha islaamiski roon norway maxay tahay fariintiina aad u diraysaan dadka muslimiinta mahadsantihiin soo moodan meeni markoobaad marka labaad alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala horta hanaga aqbalo bishii ramadaan barakaysneed ee hadda gabagabada ah intaas kadib runtii talooyinkeenna way kooban yihiin waxayna ku saleysan yihiin in la ilaaliyo qaanuunka sharciga smith and tiltak loo yaqaano ruujigu ay soo dejiyeen dowladda dejisay mid marka waxaa jira laba u kala baxayaano mid qaranka oo dalko dhan ah iyo mid khaasa oo ku saabsan keliya magaalooyinka qaar sida oslo oo kale oslo maadaama marka ay tahay meesha ugu dad badan ayadan ka duuli karnaa oslo oo kale tusaale ahaan masaajidada way xiran yihiin laskuma imaan karo isku soo bax banaankana ma dhici karo mid gudahana ma dhici karo runtii muddan ku dadaaleen inaan helo muslimiinta inay banaankooda tukan karaan laisku imaan karo laakiin asif way noo suurtoobi weysay oo way adkaatay iyadoo aada looga baqayo in cudurku uu sii faafo muslimiinta saladan siinana marka waxaa weeye qof kasta inuu ku dadaalo dabcan sida u farxi lahaa inuu u farxo oo farxaddii caadigeeda la qaybsado laakiin uu ku ekaado gurigiisa iyo qoyskiisa oo qoyskiisa iyo reerkiisa uu la ciido hadday suurtagal tahayna aaladaha online-ka u adeegsado ay dadka iska arki karayaan isla socon karayaan dabcan qadiyadda salaada ciidda iyo salaad sunna weeye qof guriga ku tugan karaa iyadoo wax mashaakila ma lahan faahfaahinta culimmadan u daynaynaa laakiin in uusan qofku u baahanin in uu banaanka aado ama dad badan ay isdhex galaan isku tagaan oo cudurku sii faafo gaar ahaan soomaalida annaga si gaara hortana ugu fiiqan tahay markasta waxaa la yidhaahdaa cudurka ku badan waxma maqlaan talooyinka ma qaataan ma fahmaan haddana waxaa soo baxday inay tallaalkii diideen iyo wax lamida meedii maalmahan dhamaadka qorqorayay aad bay marka muhiim u tahay saan sumcaddeenna soomaalinimo iyo islaamka u ilaalino inaan talooyinka qaadano ah inaan gurigeena ku ekaano intii isla degan ayagoo isla xaflad isla dhigtaan intii kala durugsanna ay aaladaha internetka adeegsadaan ee maanta videoga ee friga saasna ay maxaa la dhahaa ciiddeen insha allah inoogu hagaagto maxaad odhanaysaa munaasabada ciidka awgeed runtii muslimiinta oo dhan caalamka guud ahaan gaar ahaan muslimiinta reer norway gaar ahaan soomaaliya iyo soomaalida waxaan ugu tahniyeynayaa ciidda munaasabada ciidulfitriga sharafta badan soddon beri baa lasoo soomay ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo xamaasha khayrka badnaadee la sameeyey ilaahayna hayna waafajiyay khayr dhammaantiis runtii waa maalin sharaf weyn leh in kor loo qaadana mudan inaan marka xaaladihii aan ka soo hadalay ee caafimaad ku salaysna aanaad ugu dadaal waa muhiim waxaa kaloo muhiim ah sida la socotaan caalamka hadda meelo fara badan baa dadka muslimiinta lagu kumaadaya dhibaato farada ka socota ugu dambeysay masjidka qudus iyo maxaa la dhahaa alaqsa taasna waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta xusuustooda ducada markasta ha ku daraan in ilaahay muslimiinta gargaar iyo furas u furo midnimadooda iyo waxdadooda iyo kusoo noqodka diintoodana ilaahay runtii uu waafajiyo si taas maxaa la dhahaa u horseeda in looga baxo dulliga meelo fara badan dadka muslimiinta ku haysata intaasna waxaan leeyahay dadka walaalayhan dhammaantood ha ku dadaalaan inay ilaaliyaan nidaamka la-aana nidaamka la ilaaliya waa qeyb diinta ka mid a sharciga waa la hogaansan waa la raacana waa qeyb diinta ka mid a markastana maskaxda ha lagu hayo in aan ka turjumayno magaca islaamka iyo muslimiinta meel kastoan marayno taasina waa waajib gaar oona saaran haddii aan nahay soomaali iyo muslimiin oo dhan dhanka kale waxaanu kelmad idinka haynaa guddoomiyaha Tawfiq Islamic Center Ibrahim oo inoo ka warbixinaya sida loo ciidi doono iyo kelmadda la xidhiidha maalinta ciidda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa ciidulfitri waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan reer Tawfiq waxaan rajaynayaa ilaahay in mataqaana samaad ku ciidaan ciid mubaarakan idin leeyahay dhammaantiin intaa kadib ikhwaani waxaan ka cudur daaranaynaa in maantana ramadaankan ramadaankiisii kalena guryaha lagu dukaday maantana sidoo kale intana guryaha lagu dukado sidaasi waan ka xunnahay waana ka cudur daaranaynaa annagoo hayna meelo waaweyn maraakiis waaweyn haddana in guryaha lagu kala dukada waase ilaahay masaa'ib uu keenay waa inaan lagu sabrana marka intaa kabacdii dadku waxaan leenahay naftu waa qaali waana shay mataqaana in la badbaadiyo diintu ay farayso nin kasta oo markaasi jooga waddanka Norway oo muslimiinta soomaalida gaar ahaan waxaan leenahay inay ilaaliyaan nafta in la ilaaliyo oo cudurkan sidii loogu dhowrsan kara loogu dhowrsada guryahana la laasima nin kastaba qoys kastaba gooni ahaan
sidooda inay guriyooda ku ciidaan salaada ay ku dukadaan lana waardiyeeyo mataqaana waxyaalaha awaamiirta wasaaradda caafimaadka soo baxaysa oo in mataqaan la ilaaliyo isdhexgalka iyo dadka in la ilaaliyo ismita mataqaana tiltaaga in la ilaaliyo haddaba iyadoo ay jirto xaaladani adag sidee baa loo tukanayaa salaada ciida waa kan doctor sheikh cali maxamed saalax oo arrintaasi inoo ka warramaya waxay ciidan ku soo beegantay sidii sanad horeba xilli dadku weli ay kala xiran yihiin weli waxaa jooga oo taagan cudurkii ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qaado oo inta uu ku dhacana dembidhaaf allah uga dhigo kuwa uu hayana allaha ka shaafiyo kuwa aan weli soo gaarin allaha ka badbaadiye haddaba waxaan kow idin xusuusin lahaa in ciid oo la tukaday sunna ay tahay sunna mu'akkada oo qofka haddii duruuftu ay saamixi weyso mathalan in meel laysugu yimaado sida sunnadu ay tahay sunnada in masjid lagu tukado ama meel banaana lagu tukado waa sunnada nabiga sal allahu alayhi wasalam cala xadiidku mucti wuxuu muujinayaa in xataa dumarka guriga ku jiraan daahirkahin in la keeni jiray ujeedadana waxay ahayd in ay ka qayb qaataan ducada meesha ka dhacaysa maadaama duruufta ina kala xanibtay suurtagalna aana ahayn in sidii aanu isugu iman jirnay isugu imanno oo masaajidii baa xiran lokaaladii baa xiran waana maslaxa guud oo in la ilaaliyo ay tahay oo diintuna runtii ay nafartay mar hadday duruuftasa ay tahay dadku guryahooda ku tukadeen jamaaca jamaaca ay u tukan karaan familiga aabihii maaragtay iyo hooyadii iyo dhammaan owlaadii asxaabtii yacni inta guriga wada degan way wada tukan karaan waxba kama jabna marka see loo tukanayaa ciidalfitriga marka la tukanayo waa laba ragcadood waa laba ragcadood ragcada koowaad marka allaahu akbar la yidhaahdo oo la xirto toddoba jeer ayaa waxaa leh allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allahu akbar kadib buu wuxuu bilaabayaa faatixadii iyo suuraddii ku xigtay ragcada marka ay dhammaato lasoo sara kaco oo dadku soo hinqadaan oo ragcadii labaad ay soo aadaan oo allaahu akbar la meeshii taagnidii lagu soo laabto kadibna wuxuu bilaabayaa qofkii shan jeer wuxuu dhahayaa allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar kadibna wuxuu aqrinaya faatixadii kadibna suurad kale si marka haddii aad ka baqaysid tirada inay isaga kaa daranto kale faraha waa ku tirsan kartaa waxba kuma jabna labada rag markaad tukatid kadib salaadii inteeda kale intaad samayn lahayd unbaa samaynaysa waa salaama naqsanaysaa halkaasaa lagu kala tegayaa marka dadka guriga guryaha joogo kale uma baahna inay khudba akhristaan qofkii xataa marka guriga lagu tukanayo uu haleeli waayo keligi waa tukan karaa keligaadna waa tukan kartaa idinka gurubana wada tukan kartaan waa sunna mu'akkada ah waxaa kaloo loo baahan yahay biri intaan salaada la gelin inuu qofka afkiisa wax u geliyo timir baa ugu fadli badan hadduusan heli karin biyo hadduusan heli karin wax alla wixii markaa suurtagala oo qofka inuu afuran yahay horta inuu muujiyo kadibna salaadii saa loo tukado waxa ugu fadli badan ee la sameeyo beri waa maxay salaanta oo la badiyo maadaama aan laysu iman karin duruuftu ay yaani saamaxayn telefoonada masajyada gruubyada ilaahay subxaana wa tacaala maanta inaan xiriirno uu inoo sahlay saas sadaqada oo la badiyo yareerka oo laga farxiyo haddii dabcan maanta ay suurtagal ahayn meelaha in la wareegano raashin wanaagsan guriga lagu samaysto oo kale ciyaalka waxay xiran lahaayeen iyo waxay ku ciyaari lahaayeen intuba la diyaariyo ilaahay subxaana wa tacaala waxa weydiisanaynaa in cayaada soo socotay uusan dhibkan aanu na gelin oo ilaahay subxaana wa tacaala albaabada noo furo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kaso inoo qadaro si farxad leh oon rayrayno ay ku jirto inaanu ciidno ilaahay subxaana wa tacaala barakee wabillahi towfiq.